الرحيم داود يا الكسود هو هذا بندقة تيفي قتاني لو دين ده هده دون عنيقو أحمشي علي كراي برامش كينو آن كسو قادة دونو بنتلان محا عدو ووردي غي قبل كبنا يدير إيا صوماليو إذيل بنتلان وحي كتر سنتا هاي صوماليا مددة أي كتر سنت إلا إيو حرن مدي وحي هاد مودة بنتلان إنا عدو تنما أوهيسو إن مرلبات أي صوماليا أوي قليلتو قرن مدي صوماليا بنتلان وحي مرول بهور استكتا قرن ماذا الصومالية يضو مرول بنا دليل كدكتو وحول بو وحا اسوي ديمودان وده هشيسين تي صومالية صومالان وحي اسو جيري سي دليل يضو تانا اي تهي ان من ماذا الصومالية اي تهي مقدسي ده دستوركو كو قبو وحا اسوي ديمودان بنتلان ما ايضا صومالية كلية مس الصومالية وي كد حيسا وحا سارنتو اغو دران اي تهي بنتلان او ما انت سعد اقي حيسا اني ديدان تهي ان مقدشو اما قبل كبنادر او متلات كهلو اقل كسرة ايضو لحسوسان كرو بنتلان ترادا اي كل ييهين باشا اي كسو جيدان دارود او اه تضبي يطبان حبنود هالك بلا هوي اي هستان تضبا حبنود كونفور قلبات او هستاس داد حبنود مركو وحا اسوي دين مدن عدالة درادا ماانتا اي حقوق دايدا قبل كبنادر اي كتل ماميان ما اهمياتي ايغو اي سميان مركي لقييلا اي سدح سنة اي باركهر دولدان oo ay sameysteen 17 oo aqalka sare ah gobolka Banaadir waxa ku nool 3 milyan waxaana iskale beel qaas ah oo reer Banaadir oo ah oo dadka degan waxaana xusid midan soo Puntland oo ku hadlayso in Soomaaliya ay kala tagtay xilligaana aaminaad jirin marka sidee gobolka Banaadir ku aamini kartaa hadiiba ay si jirin ba inay Soomaali is aaminto hadii ay Puntland ka qaylinayso 13 ka xubnood ay heshay sidee walaaltinimadii Puntland kala dhaxeysay shacabka gobolka Banaadir ay markala dib ugu soo noqon kartaa waxay xasuus mudan in jilaafadan ay u muuqato mid hore loo dhigay dadkuna ay moodo 1900kii in wali dadku ay yihiin xilliga ay dadka Soomaaliyeed ee beelaha weeyay ay u arkayeen Soomaalnimadu inay ka weydahay qabiil ayagoo xilliga reer Puntland qabiil ka waday xuquuqda gobolka Banaadirna ay ayagu qaateen Sweedinta hadda meesha taala ayaa maxaa diidan Puntland in ay la shaqeyso Soomaalnimada Puntland hadalkeeda ayaa ah ama ku xukumay ama ku ciiday ama anigu cadkaan helay ama aan ciiday waa hadalka waad u jeedaan ninka saaran Cabdiyare waa xildhibaan ka soo jeeda Puntland oo si cad u diidan shalay inay Muqdisho hesho horumar iyo wax waxa isweydiin mudan dabaaldegga loo dabaaldegayo calanka Soomaaliyeed maadaama ay jiraan uqdad inta la eeg 13 walaalahood gobolka Banaadir oo canshuurtooda kaliya xataa Puntland laga musarufo inay maanta ay tiraahdo wax ka jira mana aqoonsanin haddaba reer Puntland reer ma noqon doonaan in xiriirkii ka dhexeeyay ayaga iyo Banaadir inuu sii jiri doono mas dhici doonta in dulmiga ay sameynayaan oo noqdo mid Soomaaliya oo dhan ay wada arkayso way diiday dastuurkii way diiday maqaamkii Muqdisho way diiday midnimadii Soomaaliya hadaba Puntland halkee bay u wadaa umada Soomaaliyeed taa waxay u baahan tahay jawaab cad in laga bixiyo maadaama Puntland ay tahay cadawga koowaad ay leeyihiin reer Muqdisho ee Soomaaliya hadaba maxaan la gudboon reer Muqdisho maxayse tahay cadawtinimada inta la eeg ay qabaan reer Puntland oo lagu yaqiinay dad jacal sad bursiga iyo xaasidnimada hadaba Muqdisho bal arka waxa ay sameynayaan xildhibaanadoodii oo arintaa ka hadlay iyo sida ay u buuqayaan xilligii shalay codadka la siinayay maqaamka gobolka Banaadir maanta damaashaad si ayaa ka socda magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo maqaamka ama 13ka laga siiyay aqalka sare Banaadir oo faraxsan qaybta dambe ayaad ku daawan doontaa banaanbaxyada ka jira hadaba Puntland ma tahay hadlaya mise waa maamul hadlay taa jawaabteedu waxaa laga sugayaa shacabka Soomaaliyeed ee arkay xumaanta iyo uqdada ku jirto Puntland ayaga ayaa federaalkeena ayaga ayaana maanta diidan federaalka lagu dhaqmayo waxa xusuus mudan inay ku doodayaan xuquuqda 18ka gobol hadaba 18ka gobol ma ka tirsaneen miya Banaadir kuma jirin miya 18ka gobol maxaa ciyaaraha gobolada 18ka gobol ee Banaadir ugu qayb gali jirtay hadayna xuquuq ay salaheen hadaysan lahayn taa waxay u baahan tahay in jawaabtaasi la weydiiyo madaxda Puntland
waxaa isweydiin mudandanni oo ku dhashay magaalada muqdisho kuna soo barbaaray intaana kula soo dhanaada waxna ku bartay maanta xuquuqda gobolka banaadir inuu diidan yahay danni haddaba shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay bal ogsoonaada balnala daabada waxay ku hadlayaan xildhibaanada puntland oo u muuqda kuwa diidan nidaamka hadda jira iyo galmudug waxaa nasiib darro ah ninka hadda xildhibaanka ah ee beedidkiisa kusoo qorayay hanjabaada iyo hadallada qabyaaladaysan ee guri ceel ka tegay 91-kii ee muqdisho ummadda soomaaliyeed degan tahay oo ku qabsaday ee hantidii bililiqaystay ee dadkii ku laayay ee dadkii hantidoodii fadhi ku dul fadhiyo maanta haysta ee ka hor yimi 2006-kii markii dowladnimo soomaaliyeed dibadda lagu soo dhisay ee dalka la keenay ee dad soomaaliyeed ay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixiyeen Puntland ugu horreysay isagu dowladnimada soomaaliya ka soo horjeeday ee qoriga watay ee dagaalamayay maanta muqdisho markii caasimad noqotay soomaali wadatimi dowladnimo laga dhisay raalli isagu uusan ka ahayn inuu maanta haddana nidaam kale oo qabyaaladaysan uu rabo inuu ku burburiyo dadku kala kaxayo ninka garowa jooga iyo ninka godocel jooga caasimada uu siman yihiin haddii habeelaysan loo hadlayana hadda muqdisho maanta waa laga yaabaa in la dhaho reer bahaysta laakiin reerley dad kale waa la yaqaan arrinkaa waxaan rabnaa inaan caddayno ta baarlamaan ahaan waxaa ka soo baxa inuusan ahayn wax sharci ah inuu yahay wax dastuurku meelgaarka baal marsan inuu yahay wax heshiiskii dowladnimada federaalka ee lagu heshiiyey ee dadkii shalay kale isdhoway maanta la isku socoriyey wax sii kala kaxaynaya wax la aqbali kara ma uusan ahayn godobka waxaan rabaa isaga inaan in yar kale ku daro arrinta hadda muqdisho ka socota ee bilaabatay doorashadii 2017 ee reer hebel kursigan ma qaban karaan ee ma fadhin karaan ee siyaasiyiintoodu u waaweyn ku hadlayaan ee la og yahay laba madaxweyne xasan sheekh iyo shariif labadoo si bareera inuu dhahen shariif inuu yidhi 1991 waxaan ka saarnay siyaad bare 2008 waxaan ka saarnay cabdulaahi yuusuf kan maanta joogana waa reer oo waa ka saarnay waa reerka ee xasan sheekh uga dambeeyey ee aysan qarsanayn ee nacaybka iyo kala qaybinta dadka ah arrinkaas soomaali danu maaha ragga hadda saa ku hadaaqayana iyagaa ugu liidan doona soomaali soomaali bay ahayd cidda burburisa waa la yaqaan waa la kala tashaday ciddii ku baaba'day waxa weeye wax qabsan weyday dib isugu noqotay ee dib isurifta waa la yaqaan alxamdulilah rabbil caalamiin dowladnimo soomaaliyeed oo kalaa dib loo dhisay nacaankeedii maanta iyaga haya reer muqdisho ugu nafac badan iyagaa ugu faa'iido badan wixii dalka iyo khayraadkiisa 800 iyagay galaan ha imaansadaan ha barwaaqaystaan haddii kale hadda soomaali soomaalida hore maaha waa la kala degan yahay nin walba gurigiisu degan yahay nin walba gurigiisa nabad u ah ninka maanta muqdisho burburinaya garow wax yeeli maya isagay dantiisa tahay intaasaan rabaa inaan qodobka ku dhaafo arrimaha kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye baarlamankan mudaxiloodkoodu waqtiga yar ka harsan yahay hadda iyagii ku kala jaban aqalka sariya aqalka hoose ay ku kala jaban yihiin khaali kama ahin waxay soo saaraanna soomaali uma cuntami ka dhaho nin olola ku jirana kursigiisa siduu ku soo ceshan lahaa waxa weeye ma noqonayso masiirka soomaaliyeed arrintaas dowladdu horey u hadashay statement cad baa laga soo saaray statementigaasna haddaan baarlamaan ayeedeynaa kumnakeedii ka soo baxay baan ayeedeynaa haddii maanta Puntland dhiig baa ka galay hanti badan baa ka gashay maskax badan baa ka gashay waa ku faraxsanahay xildhibaan saadiq inuu ahaa dadkii ilaa aasaaskii dowladdan federaalka ah waxa weeye qaybta ka ahaa ee reer Puntland siyaasiyiinta reer Puntland haddii maanta waqtiga maanta la joogaa waa waqti aan xisaabtami lahayn dowladnimo soomaaliyeed baa dhalatay haddii la dhaho maanta marka la isu joojinmayo oo idinkii intaasoo dhiba ka soo maray dowladnimada soomaaliya talagelyo kuma lihidin hadde dowladnimadu waa heshiis bulshee waxa weeye haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya arrintaasna intaasaan kusoo koobayaa.